مدفع كستو يلا تورو حد ما كان يغان كان وا شعبي كان وا شباب نما كان دحد كان شباب اي اسد دحغوريه دحجرو اي هوت سي غليو وحالينا بنايا ديغانات ان شيغ وا كوليا دبا جولو يا برغ علي غدود يو عاد عمارو يا بعد انتو دحيدو يا حار ديره dhulka cadu ku sugan yahay cidii degto afaarati afar saax ka baxdo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ee Cusliida oo dhawaan ka soo baxay deegaanka dhaca konfurta gobolka Mudug ayaa markii ugu horeysay ka hadlay deegaanada ay ciidamada ka soo baxeen waxayna digniin u direen shacabka degan deegaanadaasi taliyaha ururka saddexaad ee ciidamada gurgur dhami Cali Axmed oo ku sugan magaalada Xardheere ee gobolka Mudug oo ka warbixinaya howlgalada ka dhanka Al-Shabaab ee maalmahan ka socday gobolka Mudug ayaa sheegay in deegaanada ay dhawaan ciidamada ka soo baxeen ay dib ugu laaban doonaan asagoo si hadlaya iyo baaqay digniin u diray shacabka degan deegaanada laga soo baxay deegaanada kale ee dhaca konfurta gobolka Mudug oo ay joogaan Al-Shabaab wuxuu kaga digay inay sii deganadaan deegaanadaas asagoo sheegay in dhulka Al-Shabaab ay ka joogaan gobolka Mudug dhowaan ay ka bilaabi doonaan howlgal ballaaran shalay waxa dhacday nasiib darro dadka deganaay baraag hurdaay baraag Ismaaciil ee hal sano iyo bar xor ahay ee qaadanay wax kasta oo nolol dowladnimada waxa laga gaari karaa halka qaadanay nima ka soo wacay deegaanka u dhashay ee reerkooda ka soo wacay jilibjo amarkay qaateen waxay u guureen mirooyinka shigaal wala socon xogtaas qaarna ay u guureen nabadoonada deegaanka qaaliga ee dadkaas matalo ee nabadoonadu ah baaq aan soo dareeyo hal ma qasiyo taga hal gaarsiyo dadkii guuray ee gudaha u guuray iyo kuwa hor u digaray waxa la yinaahay meeshaas laga baxo madaxweynaha Soomaaliya laba sano ka hor amarkaas bixiyay dadka waa looga digay shaab waa target hadda waa gabagabadii waxaan qaadinaa talaab kasto ee cadi ku nafay karno haday tahay dhul iyo cir madfac kasto ee la tuuro hadda ma kala yaqaan kan waa shacab iyo kan waa shabaab nimanka dhex degan shabaab ee usii dhex guuriye dhex jiro ee hawta si galayo waxa leena bannaaya deegaanada aan sheegay ku xuliya daba jawlo iyo baraag cali gaduud iyo caad amaaro iyo bacad inta u dhaxaydo iyo xar dheere dhulka cadu ku sugan yahay cidii degto afaarati afar saax ka baxdo gobolka Mudug gaar ahaan koonfurta gobolkaasi waxaa ka ku yimid howlgaladii ka socday gobolkaasi ee ka dhanka Al-Shabaab ayadoo ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay soo banaayeen deegaanada degmooyin dhowr ah oo dhaca gobolka Mudug oo ay dhowr bilood ka hor Al-Shabaab ka saareen shirkadda Beko waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeegga korontada Soomaaliya. Beko waxay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. Beko waxay siisaa adeeg koronto oo dhameystiran dhammaan 17 degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airport-ka Aden Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.